Ururka waddaniga ee Suudaaf ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaaran oo lacag ku gudoonsiinayay in ka badan 40 qoys oo ka mid ah dadka Soomaalida ee ka soo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Ururkan oo gacan ka helay hay'adda dhinaca socdaalka loo yaqaan IOM, munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dibadda ama zuniinta ururka waddaniga ee Suudaaf iyo xubno ka socda hay'adda dhinaca socdaalka loo yaqaan IOM iyo dadweynaha kala duwan ee halkaasii lagu gudoonsiinayay lacagaha intay munaasabaddaas socotay. Waxaa laga jeediyay hadalayntooda badan la xiriira sidii uga faa'iideysan lahaayeen mashruucani. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee ururkan waddaniga Suudaaf Maxamed Guuleed. Waxaanu tilmaamay baa ka faa'iideysanaya 70 qof oo ka mid ah waa Burco, 40 qof oo ka midna waa Hargeysa, 20 ka midna Berbere ahaayeen. Maanta marka inagu u joognaa maanta in 40kii Hargeysa qoys, 40kii qoys aynu ku wareejino qadarkoodii lacageed. Mashruucan waa mashruuc bilowa oo tijaabo looguna talagalay haddii si guul ku dheehan tahay uu u fulo in insha Allah waxa dambana kor loo soo qaado oo wax fara badan la qabto dadka kasoo kacay, kasoo barakacay ama kasoo laabtay dagaaladii Yemen ku socday ee Soomaalida ahaa. Marka ugu horreyn waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dibadda oo intii aan hawshan ku jirnay si fiican ula shaqeysay, liisaska noo fududeysay, halka degan tihiin iyo meelaha joogtaana sidoo kale nagu caawisay. Waxaan sidoo kale halkan mahadnaq ballaaran ugu jeedaa hay'adda IOM oo ay maalgelinaysa mashruucan, iyadana sidii fiicnayd ee nola shaqeysay, hadday noqoto xagga liistada, hadday noqoto xagga talabixinta, iyo hadday noqoto wixii taageero kale ay samaysay, iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya oo iyaduna dhaqaalahan halkan bixisay. Ugu horreyn markaas intan yare dhaqaalaha lacag badan maaha, waa 300 qoyskiiba in la siiyo lacag 12,000 la idin qaybinaya oo qoyskiiba 300 dollar kusoo hagaagayso. Waa lacag marka qiimaheeda eegtid yar, laakiinse haddii si fiican loo maamulo wax fara badan ka taraysa. Waxaa jirta inaanu burca ka soo bixinay, waxaa jirta in gruuba ay samaysteen oo kooxa samaysteen, kooxahii lacagaha la siiyay isku darsadeen, isla markeena guul fara badan ka gaadheen inay ganacsi reerahooda ugu sameeyaan. Waxaa jiray qoysas la siiyey 300 iyagana oo intay 5 iskugu tageen iminka alaabta ka keena wajaale ilaa burco ku iibiya, barigana u sii dir alaabta iibiyeen. Marka ma haddii la si fiican loo maareeyo waa wax wax badan taraya, haddii laakiinse aan laga faa'iideysan waa wax aan wax badan kasoo baxayn. Marka ugu horreyn sida heshiisyadii la idinka saxeexay ku cad iyo talabixintii kale ee faraha badnayd ee laydin siiyey, waxaa loogu talagalay lacagtan yar inaad ila dhaqaale ama ganacsi yaryar aad ku samaysataan. Dhinaciisa agaasimaha guud ee wasaaradda dibadda Cabdinuur ayaa isaguna tilmaamay ayaan iyaga oo si weyn baanu aad ugu wada shaqaynaa. Tana waxaan leeyahay waad mahadsantihi mar labaad iyaga iyo mar saddexaadba iyagana sidaasi leeg. Run ahaantii qadarka amountka aynu maanta u fadhinay lacagtu waa qadar yar sida horeyba aad u xusteen, laakiin waxaan ku faraxsanahay gabadhii Luul kelmadda ay tiri wixii Ilaahay kuu barakeeyo waxa weeyaan waa wax qiimo leh. Horta barako inay taa ku jirto waan ognahay halkay ka timiday. Waa bilow weeye waddanka Sacuudi Carabiya, waa dhulka khayraadka lahaa, waa dhulkii barakaysanaa. Inay barako leedahay taasi horta aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay, wayna leedahay insha Allah. 30 milyan oo lagu dhiibo maanta idigoo halkaa fadhiya waa 30 milyan oo aydaan wax qorshe aydaan u hayn ama balan aydaan u dejin. Waxaa ka qiimo badan 300 maanta aad qaadanaysaan. Galnay dadka Yementa ee dhibaatooyinka ay saameeyeen inaanu markay halkan aanu keenno inaanu dalka dadka ay dhex galaan oo deytana ay dadkii ay ka mid noqdaan, ay mashaariic ay abuurtaan, ay deytana halka ay noqdaan dad maaragtay ka mid a dadkii halkan hore u degnaa, maadaama hore aad u degnaydeen laakiin muddo bad fara badan aad ka maqneedeen. Hay-adda IOM sidoo kale waxay ka caawisaa mashaariicdan oo kale. Dadka Yemeniinta ah waad ogtihiin, baan filayaa inaad dad fara badan oo qaraabaad ikraan baa laga yaabaa oo idinka idila dhashay ama wax isku tihiin oo ilaa wiigagii ama bilooyinkii ugu dambeeyey aan maraakiib usoo kareenay. Soo ma jiraan maraakiib aan usoo kareenay oo halkan Yemen aanu ka keenay, deytana dadka Muqdisho u dhashana aanu diyaarada ka saarno Berbere oo Muqdisho aanu dirno. Sidoo kale noolalka waanu ka bixinaa ku gaarayaan. Marka mashruucan sidaa uu Maxamed sheegay waa tijaabo weeye,
tijaabadana waxa loo baahan yahay dhammaanteen inaan iska wada kaashano ay noqoto waxaan iska wada kaashanay dhammaanteen because of waxa weeye guusha mashruucan idinkeedii ku xidhan tahay aad baan xilsi ka saarnay dadaal dheeraad ah u gelinay awooddaydanaan inii dhabaradaygnay inii dhegaysanay inii soo gudbinay meelo badan oo hay-adda waddaniga ama ayon ay ka mid tahay markii koowaad ee gacan la inii fidiyo iyaguna halkaas waxa hadal kala duwan ka jeediyay xubnaha lacagta la gudoonsiinayay waxaana yiraahday maanta waa la wada hadlay mid kaga darsan lahaa in aynu noqono dad maanta wixii ay la ina siiyay waa 300 laakiin ma badna aad iyo aad baan maxaa ku leeyahay ayaanu faraxsanahay maanta maxaa ku leeyahay dad naxsuusteen dadkaygii oo yahaydano Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.